Dhowr sano ayaan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro ay ku qaldeen inay u dagaalamayaan diinta iyo dalka. Intii aan Al-Shabaab ku jiray, ma helin fursad waxbarasho oo aan ku dhiso nolosheyda. Ilaah wuxuu ii suurageliyey inaan ka soo goosto kooxdan xagjirka ah markii aan arkay inay u taagan yihiin dhibaateynta dadka. Hadda nolosheyda waa ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Waxaan helay fursad aan wax ku barto. Wixii aan bartay ayaan hadda ku shaqaysanayaa. Dhalinyarada ku jira kooxdaas, waxaan leeyahay, ma waxaad mudan tihiin inaad mugdi ku jirtaan oo aad dhibaataysaan dadkiina? Maya, fadlan ka soo noqo fakarka xagjirka ah oo ku soo laaba dadkaaga. Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.